wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa maanta deeq xoolaha waxa uu gaarsiiyey xabsiga dhexe iyo cisbitaalka magaalada Gabile. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Juba. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiwali Cabdillaahi Suufi Jibriil ayaa deeq xoolaha gaarsiiyey xarumaha agoonta ee Gabile, cisbitaalada dhimirka iyo TB-da Gabile, iyo weliba jeelka weyn ee Gabile, waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdaasi maamulka gobolka iyo ka degmada Gabile. Mas-uuliyiintii ka hadlay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye inaan wareejino deequ madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu daaqay bulshada inta ugu itaalka daran leh iyo dadka hawsha ugu badanahaya bulshada oo ah marka koowaad laba xarumood oo agoomuhu ay leeyihiin iyo maaragtay xabsiga weyn ee jeelka, sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-ga. Madaxweynuhu wuxuu ugu daaqay xoolo nool oo ugu talagalay in loo qalo maaragtay nafaqeyntooda iyo ay qayb ka qaadato maaragtay. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay, anagu aan uga wakiilnahay aanu maanta ku wareejinayno xarumaha loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliland, aad baan uga mahad celinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejinayno oo uu yidhi dadka jilicsan ee xarumaha dowliga ah ku jira loo qaybiyo xoolo nool oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada, labada xarumood ee agoomaha xaruntan aynu joogno oo xaruntii dowliga ah ee agoomaha, xarunta Kuweyt ee agoontu iyaduna ku jirto, cisbitaalka dhimirka, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, jeelka hadday tahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da. Deeqdaasi oo magaranaysaayey uu noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu ka gudoonay madaxdana soo gaadhsiisay, isagana waan u ducaynaynaa iyo intana soo gaadhsiisayba. Asalaamu calaykum. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kwansan TV, gobolka cagaaran ee Gabile.